soo xawnaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kooda ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ku jahan dalka Mareykanka dowladda Ethiopia oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoog ay ku leeyihiin degmada Oudigle ee gobolka Shabeelada Hoose dowladda Soomaaliya oo dib ugu fasaxday maamul goboladeed ee gobolka Banaadir lacagii deeqii ay ka heli jireen caalamka madaxweyne farmaajo oo xalay kulan la qaatay madaxda maamul goboladeed Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed gudoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabku ugu digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay inay bilaaban doonaan howlgal la isugu furayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baladweyne faafayna ka soo baxaya dab xalay ka kacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaramada midoobe oo soo dhaweysay baaqa nabadda Xuutiyiinta Yemen iyo dibadbaxyo ka dhacay Brazil madkala ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa subaxnimo xadda taariikhdu ay ku beegantahay 22ka bisha 9aad sanadka 2019ka warkaas oo dhan saaxiibka waxa akhriyay sawiriyeena Faadama Abuukar Cabdi mahadsanid Cali Ibrahim Abdullahi suxayfa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaasoo uga qayb galayo shirka 47-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona kulankaasi ay isugu yimaanayaan hoggaamiyasha caalamka waxaana kulanka 47-aad ee qaramada midoobay looga hadli doonaa sida la sheegay arrimaha ay ka mid yihiin dib u xoojinta dadaalada lagu dabargoynayo saboolnimada baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada waa markii ugu horeysa tan iyo markii la doortay uu shirkani ka qayb galo madaxweyne Farmaajo waxaana labadii sano ee la soo dhaafay shirkaasi uga qayb galay Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre madaxweynaha ayaa wixii haatan ka horeeyay waxa uu culays ka haystay dhalashadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Mareykanka taas uu hadda iska celiyay ajendiyasha ugu waaweyn ee hoggaamiyasha caalamka ay kaga arinsan doonaan shirka 47-aad ee golaha qaramada midoobay ayaa waxa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah kobcinta dhaqaalaha ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midaynta dadaalada lagu wajahayo waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish sidoo warbixintan ku akhrinayo Maxamed Axmed Tuuriyare dowladda Ethiopia ayaa sheegtay in ay xirtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo qorsheynayay inay weerar ka geystaan bartilmaameedyo ay ka mid yihiin hoteelo qaar kamid ah kooxda la xiray waxa ay qaban qaabinayeen shaqooyin sirdoon oo ay ka mid yihiin sawirrada bartilmaameedka meelaha u ah sida lagu sheegay waray soo saartay hay'adda sirdoonka Ethiopia oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Ethiopia ee Faana kooxdu waxa ay diyaarinayeen inay weeraraan hoteelo goobaha isu soo baxyada diimuhu ay ka dhacaan iyo xarumaha dadweynaha ee magaalada Addis Ababa ayaa warkeeda ay ku sheegtay hay'adda sirdoonka NIS sirdoonka Ethiopia oo kaashan iyo dowladda Djibouti ayaa sidoo kale waxa ay soo xireen nin la tuunsan yahay inuu kooxda hoggaaminayay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdullaahi dadka la xiray waxa laga qabtay magaalada caasimada oo gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida Ethiopia ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashada dowladda Ethiopia balse dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan ciidanka Ethiopia oo ka tirsan howlgalka AMISOM sidoo kale Al-Shabaab waxa ay dowladda Ethiopia u arkaan cadow ku soo duulay Soomaaliya mahadsanid Tuuriyare Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saaka ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Oudigle ee gobolka Shabeelada Hoose Axmed Abuukar Sabriya ayaa warkan inooga soo diray afgooya wararka idaacadda kulmiye saaka ay ka helayso degmada Oudigle ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku soo waramaya in degmadaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo maamula gacan ku haynta degmadaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaalku ahaa mid xoogan ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen fariisimaha ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ku leeyihiin degmadaas halkaasina uu ka qarxay dagaal muddo ku dhawna saac ka socday degmadaasi
hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayay inta dagaalka uu socday, waxaana hugunka hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab laga maqlay. Deegaanada ku dhow degmada Awdheegle weli lama soo sheegin khasaare soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Awdheegle, kaasi oo ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee waaberigii hore ee saaka ay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeelle Hoose. Waxaa si saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi ay noo xaqiijiyeen in ay ka adkaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saakay degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saakay lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo amni xaqiijin ah ay ka wadaan degmadaasi gudaheeda iyo sidoo kale meelaha duleedka ka ah degmadaas, iyadoo oo dhowr tuulo oo hoostaga degmada Awdheegle saakay lagu arkayo ciidamada dowladda si ay u xaqiijiyaan ammaanka wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi iyo gudaha degmadaasi amnigeedaba. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeelle Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu fasaxday maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir lacagii deeqaha ayay ka heli jireen caalamka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu fasaxay deeqaha loogu talagalay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaas oo cadadiisa lagu sheegay inay gaarayso 6 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagtan oo ka mid ah deeqaha caalamka ugu deeqo Soomaaliya, gaar ahaan midooda Yurub, ayaa maamul waliba waxaa la siinayaa sida la sheegay 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Qoraalka wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in maamul waliba laga doonayo in lacagta 1 milyan ah inta ugu badan ay u isticmaalaan dhinaca amniga iyo arrimaha bulshada inta soo hartanay go-aankooda iga ay leeyihiinna. Wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa laga dalbaday inay soo gudbiyaan warqad codsi ah oo ku aadan sida loo isticmaalayo lacagta loogu deeqay, islamarkaana ay haystaan muddo afartan iyo shan cisha. Hore ayaa waxaa u jiray cabasho ay jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo ku aadan lacagaha deeqaha ee Soomaaliya loogu deeqo qoondada ay ka leeyihiin, kaasi oo ay ku sheegeen inay ka joojisay xukuumadda Soomaaliya. Arrintaasi ayay kala horay ku micinayeen maamul goboleedyada in cunuqbatayn ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo markaasi baaq u diray beesha caalamka ay ku aadan cabashadooda, balse hadda ayaa loo fasaxay lacagahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Yunis Duran Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Garin iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaro oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, shalayna sidaan oo kale isla madaxtooyada kula kulmay Xasan Cali Qeyre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta uu socday kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Qeyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan ayaa iska wareystay xaaladda guud ee dalka, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoreynta deegaanada gacanta ugu jira dagaalamayaasha Shabaab. Agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada ee dhanka warfaafinta Cabdirashiid Xaashi Cali ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixinayaa waxyaaba ay ka wada hadleen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay isku xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga, iyo sidii wadajir loogu sii anbaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Deegaanada dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle,
koonfur galbeed iyo galmudug waxaa ku sugan dagaalamayaasha shabaab waxaana dhowr mar madaxdan maray la hadlayeen warbaahinta ka codsadeen madaxda sare ee dalka inay wax ka qabtaan shabaabka ku sugan deegaano ka mid ah maamuladooda mahadsaned yoonis dhinaca kalena guddoomiyaha maxkamadda koonfur galbeed soomaaliya ayaa shacabka uga digay in ay garsoor u doontaan al-shabaab axmed cabduqaadir yarow axmed saadaq ayaa warkan bay dhabay nooga soo diray guddoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya dr axmed cali muuse ayaa digniin adag u diray shacabka ku nool deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxa uuna kaga digay inay garsoor u aadaan maxkamadaha dagaalamayaasha al-shabaab isagoona tilmaamay in aanan jirin dembi ka weyn in al-shabaab garsoor loo aado sida uu tilmaamayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya dr axmed cali muuse waxaan rabaa fursada aan ka faa'iidaysanayo inaan fariin yar u diro dadka ku noqon reer baydhabo waxaan rabaa inaan u sheego garsoori ha noqoto meelaan maxkamadda aan garsoor aan loo tegi karin waxaa badatay in la furto meelo dadka la leeyahay waxaa lagu garmaqaa maxkamad ama dadka dadka lagu garqaaday in la dhaho ha ahaadaan cadowga ama ha ahaadaan qof kasta u ahaado waxaan rabnaa meesha keliya oo loo maxkamadtayn karo oo qofka uu gartiisa uu ku noqso karo inay maxkamad ahaa haddii maxkamaddu u aragto qofka asaa dib u celinaa oo leeyahay heshiis soo gala ama issoo maslaxeeya laakiin cidaan maxkamad ahayn in loo tago o yidhaahdaan ay sheegtaan annaga heshiisiinin waxaan aqbali karna ma ahan waxaan rabnaa garsoorka inuu kalsoonaado cadaalad inuu kalsoonaado baahannahay hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada baydhabo si weyn loo hadalhayay isqabqabsiga dhulalka isla markaana ay jiraan dad iyagu garsoor u aaday deegaano ay ka mid yihiin iidaale iyo buulafulay oo hoostaga gobolka baay kuwaas oo al-shabaab u soo kala gar qaaday guddoomiyahana waxa uu ugu dambeen tilmaamay inay tallaab adag ka qaadi doonaan dadka iyagu garsoorka u aada maxkamadaha dagaalamayaasha al-shabaab axmed cabdulqaadir yarow axmed saadaq radio kulmiye baydhabo guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay bilaaban doonaan howlgal lagu furayo wadada xiriirisa muqdisho iyo beledweyn farxaan maxamed xuseen ayaa warkan inoogu faahfaahinay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamuud caraale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo la ysugu furayo degmooyinka gobolka hiiraan oo ay go-doomiyeen dagaalamayaasha al-shabaab sidoo kale guddoomiyaha wax kale uu sheegay in la ysku furi doono wadada xiriirisa muqdisho iyo beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan isagoona shacabka gobolka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doona la furo wadada dheer isku xirta maxaa la yidhaahdaa muqdisho iyo beledweyne mar dhulna howlgalkaasoo bilaaban doonaa in maxaan ku yidhaahdaa wadada si toosa loo furo iyadoo la iskaashanayo ciidamada soomaaliya iyo saaxiibadooda marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaa haddii la yidhaahdo waxaan masaj halkan ka diraa dhammaan dadka dega gobolka hiiraan in laga shaqeeyo amniga in laga shaqeeyo maxaa la yidhaahdaa mar haddaan amni jirin wax la qaban kara malaha in ciidamada amniga lala shaqeeyo in xogta lasoo gudbiyo kuwa falalka maxaan ku yidhahdaa amni darada magaalada ka wada kuwa laga yaabo inay maxaan ku yidhaahdaa wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn sida qaraxyadoo kale degmooyin ka tirsan gobolka hiiraan ayaa ah kuwa goodoonsan kuwaasi oo ay al-shabaab go-doomiyeen isla markaana ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ay hadda bilaabeen howlgal la iskugu furayo degmooyinkaasi faahfaahina ayaa ka soo baxaya deb xalay ka kacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug liibaan cajiib xaaji ayaa warkan gaalkacyo inooga soo diray dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay koronto ku xirnay shirkadda sameysa joodariyaasha oo lagu magacaabo baraka xarunteeda magaalada gaalkacyo iyadoona dabkaasi uu saameyn xooggan uu ku yeeshay qeybka keedka ee warshadda sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkaddaasi oo la hadlay saaki raadiha kulmiye inkastoo aysan jirin wax khasaaraha uu soo gaaray shaqalaha shirkaddaasi haddana waxaa halkaasi ku baaba'ay hanti badan oo ilhee shirkadda
iyadoona in uu dabku u faafo ay sabab u ahay dabdumis la'aan ka jirta magaalada Gaalkacyo, taasi oo sababtay in shacabka magaalada ay isku dayaan in gacmahooda ay ku damiyaan. Balse markii dambe ayaa goobta waxaa soo gaaray gaari dabdumis oo ay lahayd dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo Puntland, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi. Maamulada iyo shacabka waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa isku gurmaday markay magaalada ay ka dhacaan dhibaatooyin noocan oo kale. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa sheegay in magaalada ay u baahan tahay gaari dabdamisa maadaama uu yaalo hal gaari oo culadihiisu ay badan yihiin iyo shaqaale u tababaran habka dabka loo damiyo. Liban Cashiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye Gaalkacyo. Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye, markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Qaramada midoobay ayaa soo dhaweysay baaqa nabad ee xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen. Kooxda xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay joojinayaan duqeymihii gantaalaha iyo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadaan Sacuudiga. Wakiilka gaarka ee qaramada midoobay Martin Kraft ayaa sheegay in baaqa xuutiyiintu uu yahay fariin nabadeed oo muhiim ah, taasi oo lagu dhammayn karo dagaalka ragaadiya Yemen. Hadalka xuutiyiinta ayaa imaanaya toddobaad kadib markii weerar qasaare adag geysta lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga oo ay waliba xuutiyiintu sheegteen. Balse Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa beeniyay sheegashada xuutiyiinta, waxayna eeda dusha ka saareen dowladda Iiraan oo iyadu eeda iska fogaysay. Ugu dambeyntiina, boqolaal qof oo degan magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa dhigay banaanbaxa ay ku diidan yihiin toogashada caruurta ay u geystaan koox lala xiriirinayo burcada daroogada ka ganacsata. Isu soo baxa ayaa yimid kadib markii la toogtay gabar 8 jir ah, waxaana dadku ku baaqayeen in ay cadaalad helaan. Dadka isu soo baxa sameeya ayaa waxay degan yihiin goobaha dadka saboolka ah ay ka degan yihiin magaalada Rio de Janeiro. Warkii subaxnimo dhegeystayaal, aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Saaka, waa inaga inta. Waxay inaga xasuusinay ciddii u seega warkan iyo warar ruuxi caalamka ku soo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.